waxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn awood ay Al-Shabaab uga saari karaan deegaanada ay ku xoogan yihiin. Dalku waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye, gaar ahaan dadaalada ay geliyaan arrimaha amniga, ayaa lagu yiri warbixin ku saabsan hawlgallada argagixisada ee sanadkii 2019 uu Mareykanku soo saaray. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab uu dakhli ka soo galo dhoofinta dhuxusha iyo cashuurta ay ka qaadan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale weerar ka geystaan gudaha dalka Kiiniya. Dowladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay in Soomaaliya aanay ka jirin ammaan la isku halleyn karayo nidaam dowladeed. Saciid Faarax Aagjar, Warar Korea TV, Hargeysa.